سامعك عشان عدالي لا ذا وقب وصل له بحكر ما يارو أنا هالجنب به ما هو حنا واقع هالقاطع يا أنت سامعك يا نكو ورني سوي كيس أو كذا ما كنت إذا صار ما يه واقعه يا رينا دير ما قادر هذا الكيس فيه هنا كشرار نكا مشاهد سامعك عشان عدو وكم ذا مشاهدين ترير سومالي لان احنا قراءة بوغا استان الجن ايا شاقي ان مقع استان الجن وقاتل دكتور قبوسي مشاهدك وارمانك ورمينا وحاذا الذي يشي كم ذا وحان وصافر استي ارني اروي وصاكر دي انا سو قد بيه ووحي صاكر دي خلط وموضوع لقاها الله هدية شر وحان دوري يوم الدين اللو داقو halkan waxaan ku hayaa buug buugaan gacanta ku hayo waa buugaan qoray oo aan ka qoray ninkii lixila loodan jiray ee mujaahidka buuga waxaan u bixiyay magac magac baan u bixiyay buuga la yiraahdo astaan halgan astaan halgan baan u bixiyay magacuna waa kaa halkaa ku yaala waxay u kalifay inaan imaado magacii baa ka soo baxay meel kale oo islaamada dhexdeeda xisbiga ninka la yidhaahdo ninkii dhakhtarka ee gaboose la oran jiray ayaa furtay urur siyaasi ah magac buula baxay oo soo barwaaqo muhiim magac barwaaqo la yidhaahdaa buula baxay oo wanaagsan waa magac wanaagsan isagu waa gaboos oo din nin wanaagsan buu dhahay oo la yaqaano magacii markuu la baxay ururkiisuna waa barwaaqo magaciisuna waa gaboos wuxuu ku darsaday magac kaloo saddexaad oo la yidhaahdo astaantii halganka ee siyaasadda astaan halgan buu haddana ku darsaday oo halkaa uu kaga yaallo mujaahidka magaciisu halkaa ku yaallo ee magaciisuna ku hoos yaallo ayuu ku hoos qortay magaciisa astaan halgan ayuu ku hoos qortay waxaan leeyahay degaboose mu waa in magacu la baxo oo qurux badan oo siyaasadda dee ku shaqo leh mu waa in magacan mujaahidka dee waxa u geeyay inuu ka daba yimaado ayaa igu yara adkaatay oo magac lala baxay oo cidileedahay dee cidi lama baxdo dee jaamacagashan cadaal la yidhaahda oo gaboose la bixi kari maayo anugu layga yeeli maayadii waa lay qabsanaya degumanaha boora isna iga yeeli maayo waxaan leeyahay saaxiib haddii aanad ogeyno aad ku khaldantayna waa kaasi ogow oo ka noqo oo magac kale inoo doon oo weliba aan kula doono kula hagaajiyo dee haddaad u bareedhayna dee bareer kuma wanaagsane waxaad ugu bareedhay ayaanu dee ka wada hadli oo dee waa isu bareed baa markaa dee meesha iman doono waa arrin khaldan waxaan leeyahay buuggani wuxuu soo baxay 2022 waa taa ku taalla beeshkiisa hore ayay ku taallaa wuxuu ka soo baxay qaahira xilligaa uu soo baxayo 2022 uu soo baxayo dee magacu wuu ku yaallay magacanu dee ku soo baxay ka hor baanan geeyey qaahira oo lagu soo daabacayay xafladdii aan ku soo bandhigay waxay ahayd moosor ummadda reer geysa isugu timi markhaati baa laga ahaa dawladdu dhammaan in yar baa ka baqlayd wax yar baa dawladda ka baqlaa ilaa 12 wasiir baa fadhiyey waa xafladda weynaka ayna hogaaminayay ee ka hadlayay ee wasiirada badani ka hadleen ee indheer garatooda badani ka hadashay ee mujaahidiinta badani ka hadashay ee dadka ciidanka badani rag iyo dumar balihi ka hadleen isugu yimaadeen halkaa magaca waa laga sheegayay wuu baxay magacu
meel walba wuu maray magaca qarsoon mu ahayn madaxweynuhu uu tegey buuggu oo uu akhriyey oo ammaantu ammaanay laii soo sheegay oo ii soo gudubtay isna waa og yahay ilaa madaxweynaha og oo ka marag ah waxaad yeeshaadeer waa khalad wixii taariikhda khaldama waa la saxaa arrinka magaca aad ula baxday waa magacaa jira ee kaa horreeyey ee hirgalay ee meel walba maray anna siyaasi mayhi oo raggaa siyaasadda ku tartamaysaanay saysataan mayhi anugu mujaahid keliya baan haa oo halkiisii taagan ciddaan wax ka qorayna waa mujaahid mujaahidnimadaas uu ku godgalay oo ku dhintay oo astaanta uu ku qaatay iskamaan siinne wuu lahaa astaanta ninkii halganka hubaysana asaasay buu ahaa ninkii markuu dhintay guddoomiyuhu ku magacaabay snm waa wada lixilu ahaa ninka maalinta shuhaadada ee la xuso ee snmtu leedahay ku jira ee hoggaanka kaa buu ahaa waxaasoo dhan buu ku qaatay astaanta markhaati iyo markhaati uu leeyahay iskamaan siin ma aha nin wixiisa la qoryoqoryayn karo ma aha nin lagu dayan karo waxaad yeeshaa ilaahay khayrayna yeelsiiyeynaa deere ka bedel magaca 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 aad ka daba keentay dee socon maaye waa kaase yaanu inala dheeran magaca hadalkiisuye inaga jar arrinkaa uraadkaa ka baydh wixiisa la farafareeyo maahe aad baan kuugu ogahay nin wanaagsano waan ku ictiraafsanahaye inaad arka baydh ee arrinku yuu kaa xumaanina hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees Tayo, Tayo, wa telesom, telesom.